halkan oo xaafada 450 ka gaar ahaan halkaas ka galaan wadada Cabaayi iyo wadada 450 waxa maanta laga daafuray garoonkan kubada cagta kaasi oo ay maal galiyeen sida oo kalena ay abaabuleen oo ay dhisteen dhalinyaro reer Soomaaliland hadaba ugu horrintii waxa halkaas faahfaahin ka bixiyay Xuseen Qulle oo isagu ka mid ah mulkiilayaasha garoonkani gudoomiyaha degmada 60 June gudoomiyaha Umar ee martida shafta kaga soo qayb gashay waxaan maanta halkan ka daafurnaa garoonka magaciisa la yiraahdo Arali Stadium oo aan ugu talagalay dhamaan dhalinyarada ku bahooda kubada ama bahda sports ka inaan wax weeyaan kala qayb qaadano sportsku waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta dhalinyarada wax badan ka qayb qaadan karaya in wax weeyaan mukhaadaraadkii iyo dhibaatooyinkii maanta jiri lahaaba wax weeyaan ka jeedinaya Arali Stadium oo garoon aan ugu talagalay in laga furo degmada 60 June waxaan inta badan aan xooga saari doonaa dhammaan dhalinyarada anagoo aan iloobi doonin ka furi doona akadeemiyada caruurta sidoo kale waxaan ka furi doonaa akadeemiyada dadka waaweyn oo iyo doorki noqon doonta Arali Stadium oo garoon aan ugu talagalay in waxa weeyaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa degani ay waxa weeyaan waxyaabo badan oo kala qayb qaadan doono kobaca dhaqaale kobaca waxa weeyaan sports ee ka jira waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa marti sharafka qiimaha badan ee maanta ka soo qayb gashay xaflada furitaanka garoonka oo aan ugu horeysiin doona waxa weeyaan gudoomiyaha degmada 60 June intaas kadib iyaguna waxaa dhankooda hadal ka soo jeediyay qaar ka mid ah dhalinyaradii maanta ku ciyaaraysay waana waxaan mahadnaqayaa martida ka soo gashay garoonka iyo dhammaan ciyaartooda waaweyneed iyo dhalinyartii cuslaatay waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan cidii garoonka furtay ee abaabulkeeda iska lahayd waxaan leeyahay garoonka Arali Stadium dhalinyartu ogaato dhalinyartii hore cuslaatay iyo kuwa imika joogaaba waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan cidii garoonka soo abaabushay waxaan maanta bartanaa inuu ku afureynaa garoonka cusub ee Arale Stadium oo noqon doona garoonka soo biira garoomadii xaafada 60 June garoonkaasi uu ku yaalo meel istiraatiiji ah si heer sare ah loo habeeyay oo fiican garoonkan waxaan rajaynaynaa inay dhalinyarada iyo odayaashuba ka heli doonaan chance ay ku mujabaasadaan maadaama xaafadeenii ku dhex yaalo gabagabadiina waxa hadalka soo gunaanaday Cumar Axmed oo ah gudoomiyaha degmada 60 June ee magaalada Hargeysa maanta waa maalin qurux badan waxaan la joognaa Xuseen Qulle gaar ahaan garoonka Arale Stadium runtii waxaan farxadnaa ah inaan Xuseen kala soo qayb galno garoonkan quluxda badan ee ku soo kordhiyay xaafada 60 June gaar ahaan xaafada 450 Xuseen waxaan leeyahay walaalon ku hambalyeynaynaa sida fiican aad uga shaqeysay dhalinyarada xaafada aad ugu sameysay meel ay ku dhididaan ay ku jimicsadaan oo waqtiyada ay firaaqada leeyihiin iyo waqtiyada ay jimicsan karaanba aad u sameysay garoon qurux badan runtii qof kasto garan sameeyaa waa ka duwan yahay ummada kale ee ganacsatada ah oo waxa uu kaga duwan yahay bulshadii wuxuu ku soo kordhiyay dee fikir caafimaad qaba Xuseen Qulle waxaan la yeelay aad baad u maasan tahay runtii dhalinyarta isku timid garoonka ee quruxda badan ee ahayd asxaabtayda hore iyagana waxaan la yeelay u kala biximeyno waan ku ciyaarnaa garoonka waqti kasto inshaallah insha Allah Arale Stadium oo ku yaalla xaafada 450 shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqon milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya isticmaalaya adeega e-dahab